الكلام هذا الجيد انت اذا وحن تيرد ساري دونا كو تحنا الدستور كميل جاركا هدا ولي صعدا عندما يسترمن لبا أرمها فترة لين تدلك صدح حاصلين تدلك أفر دورشد قوف دورشد قوف إيهال إيه لبا كون لبا تنيشنت هسا آتي كهر انتان دول مرين مدعية لغا دودا أيو مدشن وعن ربا إنان دول مرو كوبان كسميو مرحلته كلا دوانا ادلك سو مري ان انت اذا بدني كوب جو غواهين متدي يو دحيسي نوفمبر 91 اي ديسمبر 92 كون 992 دي وحي اهيد متدي اوغو خميد اي سو مرتي دلكينا اي ددك سوماليا وقت يا ددك سوماليا وحا كو دحاي لبدي اي كدعيسن جيرين اي اها colaad iyo abaar xilligaas waxaan inteena badani markhaati u noqonay inaan aragno dadkeenno jidadka bartamahooda baahi iyo macaluul baahi iyo macaluul awgood tarab tarab naftu ugaga dhacayso isla markaana faydhabo loo bixiyey hoygii geerida arintaas ayaa indhaha caalamka soo jiidatay keentayna in ciidamadii UNITAF ay dadka u soo gurmadaan gacanna ka geystaan in dadkaas baahana ee macaluusha u dhimanayay ay si nabada u gaadhsiiyaan gargaarkii bani'aadamnimo ee loogu talagalay burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa dadka Soomaaliyeed soo qabtay loo soo qabtay shirar kala duwan oo loogu qabtay dalka dibadiisa si loo nabadeeyo dowladna loogu dhiso laguna guuleysan intoodii badnayd iyadoo markii dambe shirweynihii carta ee 2020kii loogu qabtay miradhal gundhigu noqda dowladnimada maanta ka jirta dalka si ay ahaataba xasilinta dalka xasilintu waa arrin ku xiran heshiis dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo loo dhan yahay waxaan soo tijaabinay oon goobjoog u noqonay dhammaanteen December 92 ilaa Maarso 95 dalkan waxaa joogay ciidamo shisheeye oo tiradoodu gaarayso 36,000 ay hoggaaminayaan dowladaha ugu awoodda badan dunida hase ahaatee Soomaaliya dara heshiis la'aanta Soomaaliya daraaddeed ayay barqa ka huleeleen dalka iyagoon wax la sheego oo ay ka qabteen arrimaha amniga aysan jirin marka laga reebo arrimihii banaadeeyo oo haddii aynan ciidamada UNITAF-ka lahaayeen 1992 ay kumaanku qof oo maanta nooli u dhiman lahaayeen macaluul awgeed ciidamada ajnabiga ee haatan noo joogaana waxba kama duwanaa kuwii hore haddaan la helin ciidan Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed oo la wareega sugidda amniga dalka lagana gaarayo amni iyo deganaansho ka dhalata dalka sidaa daraaddeed waa in Soomaali u howlgashaa sidii ay u heshiin lahaayeen kuna dhisi lahaayeen ciidan Soomaaliyeed iyo tala midaysan oo istaraatiijiyad cad iyo yool fog oo ka tarjumaya xasilinta midaynta iyo kala wareegidda ciidamada shisheeye ee dalka muddada dheer ku sugnaa dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka dastuurku waa heshiis bulsho sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in inta aan la gudagelin qorista iyo diyaarinta in laga heshiiyo afar arrimood oo aasaas u noqonaya
دستورك وحينك ليه كو مبادئ قود دستورك وحالك ما مرمانا إن هشي سياسات لقى قارو مبادئ تصلدك النقونا هي دستورك أو كمديهين قيحيس النوع فدرال ينظام كدولة نمو إدالك قادنا هيو يين لقيحو أو تقيب سيقى الدولة إهرارك كالدوان الدولة لبا خبرة أقوانو للدستور قريستيس قريستا هي قبيتر كالدستوركو وأين قيب كيهين خبرة لقو صوحو لي أقوان ويا أرقنمو عدالة يهفنان إسلام مركازنا سمعات وناكسان كود حالي بلشادة صدح تجينت ميزانيات كفلان سي الدستور كون نقضو مد صومالي ليد هاي كان مدح بنان أركتش الشيء وإن دولة الصومالي هاي وقون ديسو بقاليه دبولي لها باهينتا فرسمو يقنوينكا تدك كشقين يا دستور أفر مدى قريست الدستور وقت قريست الدستور كفدرالكا وإن النقضة مد عيمان أوله بالله يا دماد ليس لوجي هاي سأين هاوشو نقون متوا ديراتا وين اون نقون مشروع عند ماني دستور كملغار جي جمهورية الصومالية والدستور كي يقوم متدا ديرا وقونا العقتة بنا اي ولي قبيا وحانا السبب وقد قينا لباء الرموت او كلا ربي تنلان سياسة يقون دين لانتا خرجكي حفيز كأي إيه مدح بنان ويقوديه دكو هول قل لهايين دستور كاكشقين إياه دستور كو حصوم مري مرحلة دكا لدوان ويقوم من سنايين كو صوص كو جون لبكوني اللح وحال السمايي قد مدح بنان ودستور كفتر هالكا وككومنا شان يتون حبنود وكفر دي نظام كا 4.5 لبا سند كي لبكون يا سقال كي مركي للبا لابي برلمان كي فتر هالكا او اها لبا بقول تدوات نيشن وحال لغا دي شام بقول يكونتن حمنود وحانا اسلا للبا اسنا للبا لابي كنت كي دستور كا او اها شان يتون حمنود او نقضي صدن حمنود صدح هرانتي سندكي لبكن لبيتوان وحال السمايي قد خبراء او ككوبنا شان حبنود ايه قد ملح بنان او دستورك او ككوبنا شان حبنود افر اوغست كوني لبكن لبيتوان قولي يانسعين ده دستورك او ككوبنا سداد بقول لباتني شان حبنود يانسعي دستورك كم ملقاركا او بارلمان كي سقالات وحل ساري دم استركا يافتي وقادست الدستور مركي هوشا وحرقل ويدنا وحل ساقنا حل كي دم استركا يافتي وقادست الدستور كوري جيي كي بارلمان كي تبنات شان سوا فقصان قضبك بقول صدني يصدح ايو بقول صدني يافر الدستور كملقاركا وحالا دسي لبا قدي او كلاها قدي قدي ايقستا يلا سعودكا هرقلين تا الدستور برلمان كفدرالكا صوماليا او كاكومنا طبان حونود او كايمانا يلا بدا قالي برلمان كفدرالكا صوماليا يمن هالحبين او كايمانا يا دولة حبين تكا دولة فدرالكا قدي يدا ماذا حبنان ايقستا يهرقلين تا الدستور او ككوبان شان حبنود يمن هالحبن او كايمان ايا دولة دا حبن تكا دولة دا فدرال يقليل ايدا النظام كفدرال كا او شقين ايا ماركا اديكتو دولة دا قاتي نظام كفدرال كا وحا اميد كوال لسي كالقيحيد دا او داها الدولة ديد ايهرر كالدوان يسيدي لو شقين لها لو نهير قلين لها نظام فدرالا او لقاتي اي لقاتي نظام كفدرالكو ونظام دادجيا اوودها دلكا كاسو ايتهي ان سعد لوغو قيحو دستور كفدرالكا نوع فدرالكا دلكو قادنا اي اوودها
sida gaarka ay u leedahay xukuumadda federaalka awoodaha sida gaarka ay u leeyihiin dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo awoodaha ay wadaagaan isla markaana waa in wada xaajood lagu gaaro arrimaha la isku khilaafo heshiis degdegana laga gaaro oo si wada jira dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu dhisay hirgeliyeyna aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu u matalo danaha dowlad goboleedyada una ilaaliyo nidaamka federaalka dalka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isku dayay inuu xalliyo khilaafaadka u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka balse kuma guuleysan waxaanan arintaa u saarayaa dowladda dhexe sababta uu fuli waayay qabashada doorashooyinka qof iyo cod waxaa ka horeeya in laga shaqeeyo in la helo arrimaha saldhig u ah qabashada doorashada qof iyo cod waxaana ugu muhiimsan kow helista xasilooni siyaasadeed iyo mid amni laba dhammaystirka dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay doorasho qof iyo cod ah saddex dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo ka wada qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed afar xisbiyo siyaasadeed oo ku dhisan aragti siyaasadeed shan dhismaha guddiga adeegga garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga oo xal ka gaara haddii khilaaf ka yimaado natiijada doorashooyinka lix helista dastuur loo dhan yahay iyo sorry helista dastuur loo dhan yahay oo dalku yeesho toddoba tirakoob iyo diiwaangelin codbixiyaasha ka qayb qaadanaya doorashada sideed in laga heshiiyo xuduudaha ay kala yeelanayaan dowladaha xubnaha dowladda federaalka sagaal wacyigelin loo sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee codeynaya si howlaha doorashooyinku u fududaadaan arrimahaas kor ku qoran haddii aan la sameyn oo laga heshiin doorasho hal qof iyo hal cod siday ku hirgashaa way adag tahay waxaan hadalkayga ku soo gabagabaysanayaa oo leeyahay qabiil ayaynu ilaa maanta ku soconnaa qabiil laba arrimoodun baa ka dhaxaysa waxaa ka dhaxeeya dhaqan wuu ka dhaxeeya magacna wuu ka dhaxeeya laakiin fikir siyaasadeed oo dowla lagu dhisaa kama dhexeeyo sidaa la arjigeed waa inaynu la nimaadnaa fikir siyaasadood taana waxay u baahan tahay in loo helo madaxdii hoggaamin lahay afgaan soomaaliyeed ayaa 1997-kii wuxuu qeexay hoggaanka aynu u baahannahay ee dalkan dhibaatada ka saari lahaa uu sifeeyey wuxuu yidhi yaa colaadda damin kara dabka yaa baktiin kara yaa dooni kara nabad dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara wuxuu yidhi cadceed baa dul joogto dhidid baa ka da'ayo bulshadaalna weeyo diif baa ku raagtay dabalada xareediyo yaa dabalka geyn kara durdurada xareediyo yaa dabalka geyn kara wuxuu yidhi dadka yaa hor iman kara hadal deeqo odhan kara kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira taas micneheedu waxa weeye haddii aynaan helin xisbi fikir siyaasadeed leh oo madaxii ka soo baxdo waxaan qabaa reer hebel aynu ku meeraysanayno dowla kuma noqonayno aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaasaana